بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انت وناكسن داوود يا المركه لكو شو دوادا برنامج كعافي ماتكا وحلي كانوا كلات كداوتان تلفزيون كسومان نيوز استوديو سو كل هي بغال شو وحنا دي سو جيدني برنامج كاني عبد الرحمن داير بتالي تدوات كان داوود على نيو كو جيرنا حلقوين كني كلا دوانا اي حلمي كعافي ماتكا وحان سو قادنينا مانتا موضوع عيون كيسو هي سامين تدوودا يولي بس دو كلا شرعيه دا الالين تدوينكا نظامكا قايبنتا يولي بس دو كلا حافظ تدوودا أنا ما ذكر قدي مرتين أوجه برنامجك، أختر عبد الرحمن محمد أحمد، وأختر كوت قصص هاي دوّذا كرهان قيبتها وحافك غلا دوّير هذا من السيران سوسايتي أما دوّين كأي برشدة، أختر دكتور تور ومركلة. أدب مع سنتاي ومركلة دام كل ما إلهها محمد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنت سكدي رسول الله. أوكي. وعلم بلارن دبودا يولي بارما على حريرتا بل سيديد واركتا مركو غوريسا اما انا سيكال اوليقو واما حي مهيمة دبودا دبودا وشي مهيم وحكو بني آدنكا وحو إلهكو أبوري وحيابو نسخانا حكمي دا إني حانو صنايان ساس دان هادي دبودا إلا وقتي فوق وحاجري إن dadku isdhaweyn jireen siyaabo kala duwan dawooyinka ugu horreeyay ee bay'adku isticmaalayeen waa dawooyin xagga dhirta ka bilowday oo taariikh dheer la sheego ilaa horumar badan markii dambe la sameeyey oo la bilaabay in la sameeyo dawooyin qaar laga soo qaado dhirta iyo qaar si gaar ah loogu diyaariyay laboratoriga oo synthetic ahaan loo sameeyey marka dawooyinka horumar weyn ayaa runtii ay bini'aadamka gaaray inkastoo wax fara badan ay sii dhiman yihiin haddana erega daawo marka la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa saddex shay daawo walba saddexda shay kama baxa waxaa loo isticmaalaa in cudur looga hortago sida tusaale ahaan jadeecada misliska maxaa la yidhaahdaa dabaysha iyo xanuunada kaloo lamidka hepatitiska oo laga talaalo dadka si ka hortag loo sameeyo waxaa la sameeyaa ka hortag waxaa kaloo jira daaweyn in la sameeyo oo cudur jiray sida infectioniska oo kale in la daaweeyo oo la siiyo daawooyin daawooyinkaasoo cudurka baabi'iya oo markaa cudurka meesha ka saara ama xanuun qandhada feebarada iyo sidoo kale iyo mid saddexaad oo ah in cudur aan tegaynin oo joogto qofka nolosha la ah oo ilaa uu intuu nool yahay haynaya sida cudurada khatarta HIV oo kale ama hepatitiska nooc ka tirsan iyo cudurada kale sokorta iyo dhiigkarka oo kale in qofka la yareeyo dhibaatadooda la yareeyo oo quality life-kiisa ama noloshiisa qiimaha noloshiisa inaysan baabi'in oo la xadeeyo inuusan faafin cudurkii uu jirka baabi'in marka saddexaasaa loo isticmaalaa ka hortag daaweyn iyo in xadiga xanuunka ama dhibaatada ay keeni karto in la xadido oo la yareeyo maanu dhimaano sharciyada dawada ilaalinta iibinta qaybinta bixinta kaleeto markaanu dhimaano dawada runtii waxaa ay ahayd markii ugu horreysay si aad ah loo fiiriyey dawada iyo sharciyadeeda waxaa jira kulanno badan oo adduunyada ay kulantay oo la qabtay laakiin markii ugu horreysay oo focuska daawada aad loo saaray waxay ahayd xanuunka haweenka markay uurka qaadaan ayaa waxaa jiray daawo waxay jirtaa looga celiya mantanka ama inay mantagaan labada mantanka daawadaas oo markaa leh waxaa la yidhahdaa in antinomer oo ah labadan gacan oo kale bidixda iyo midigta oo kale marka nooc ka tirsan oo ahaa sidaan filaya S formka ayaa waxay keentay in caruurta marka hooyada ay qaadato ay caruur dhashaan aan luga lahayn gacana lahayn gacana ma laha lugana ma laha marka daawooyinkaas dad badan ayaa qaatay kadib waxay dhaleen caruur aan lugo iyo gacana lahayn oo tetragonic ayaa la yidhahdaa dhibaato u leh caruurka caloosha ku jira taasaa marka waxay keentay in aada loogu soo jeesto oo markaa shuruuc badan iyo la dejiyo iyo control aada u fara badan lagu sameeyo daawada marka horumar walbo la gaalo kadib haddana waxaa yimaada in sheega ciladiisa laga daba tago khaladaadka dadku ay sameeyaan dhinaca isticmaalka daawada maxaan ku ognahay isticmaalka daawada dadka horta sida ay u haystaan daawada
والدواء وحبل الدواء يصير سدح شيء سو شكنا لكن هذا الدواء ما جرتوا الدنيا اللي استعماله وأنا هين واحد له سايد إفكتس وحيلا وحيلا الحين مرك الدواء وكست الدواء ما بقى هادي اسمه وحيلا الحين لكن واحد كحرنته وحيلا ذي الدواء دواءين كحك لين واحد يلاه تربيوت إندكس واحد له أو لو خياس دواءين كقار وحكي قالن كتحدى بدن أيضا وحيلا كوجيسن دواءين كقارنا وحير هذي أكقالته وحلا كل مكرتا وحيا لا خطرة سيدا إن هو ذكو دكتنا النفط هو دكتوا أو دي ما تبغى أما كوما كش ساس دراد دي استعمال كدواء ده ومهم إن قفك دواء ده دواء ده سيدا ده بقى والله من نوع حلا إلى هذا over the counter أو قفك وسكيب سن كلام وحيا لا ده ويكيرتها أو كخطر يرتها تن بريسكريبشن كا أو دكتور كا أو لوجا باين وقرا مركا داوده هو نوعنا هو بريسكريبشن نوعنا هو قبل اكونت مركا تم بريسكريبشن كاري وان دكتور كري او قرا اما قف اقون ويقان فارماسيست اما دكتور انه قرا لكن قف ولا انه مركا حنون قبطه انه اسك سوته فارماسيه او يرا حنون كاس هي داوده سي او لا سيو وحتى ايمان كرا وحيالده ان كو شيغي سببته دوسكا لا سينا قفكا ما حد داوده لا سينا ومهم ان هو حد قفكاس وقادن كرو واي ددك ما اسلاها سدا حروته يرير ددك ويلك داودا اد بي وحيال او لهدا marka lo fiiriyo dadka danyarada marka saas daraadeed qofka qoraya daawo waa inuu noqdo prescription data dhaqtarka waa inuu noqdo hadii dhaqtarka daawo soo qoray dhaqtarku way kaana ku fiirinaya inuu qofkan yahay qof waayil ah salaahan dadka waayilka ah marka ay gaaraan 65 sano qofka waxa dhacday in wax isbedela بيركيس وكله وشغلة بيرك وكله بقول كيبا صدّن ويراتها شغلة بيرك يكليه وكله مركّة قف كاسي مقع ملا ما بده قف بيركيس أما بروتينات أما أنزيم سكوح على بيرك كجري صارن تابلتس كام كنيرة عن قلم وحياه وحاجة فالكل كيما للسمية وجرك كسارة مركّة حين قنا يان إنه يهين ضعيف مركّة وإن عن داود لسك قلم أو قف كان لسك سينين ما حد يقصده دون وصول قلم أوكي een weyd ala dadku sida caadiga ah ama badanaa waxa qofku si iskiisa u farmasiga u tago dawada soo iibsado een anagu kala soo xagnay adigana waxa leedahay waxa jira sharci ah dhaqtarku uu dawo qor karo iyo in loo qulay in qofku ka iibsado farmasiga dawo dawada farmasiga qofku uu ka iibsan karo isagoon wadan dhaqtarka warqadii soo atay oo loo qulay sharci ah dawada sida aad ku sheegay waa dawo waxa leedahay qofka counter والدوين وحي لذو لا كنترول أو أي يرتع إنك استو لفتو ذا قار كمدة سيدا مادة كذا كذا وين كذا كذا حنون كلا حنون كلا بحصول كلا قفل أنا يرى إنه كوي ما ذو كذا البر وكذا البر وحيلنا على قفسي مركا مركا وحلاك ربع إنه كشكيو قف كفرمسيستا جذي دو ذا كلا قف كسيدا لكن سيدا دو ذا أفضل كونتي جا ماستلي وحي لذو ذا أيار هدي قار كتر سنة أيار دوين كأفضل كونتي جا أو حيلنا نبوق جا سيدا soo dhan banadork kaniga galeeyaa dalkale banadorka hadda wadamada yurub oo kale markii hore wax qofka iska ibsan karay xaddi badan 200 ama 300 gasac ay ku dirto laakiin hadda waa la joojiyay waxa loo joojiyay in laga dhigo 20 xabbi inay ibsan karto kaliya sababtan waxay tahay dad ay waxa u isticmaaleen in isku dilaan ama waxa la yiraahdo suicide sababta ay u sameyn karaan waxay tahay qofka marka uu cuno hadii uu bato wax sanad 2 xabba laga qaataa 4 saacadood kadib 2 xabba kale لكن هذه قفكة وقعت مر صار عن سديد حب وحرام إنه سكوت له ما ده وحلف الجلسة بيرك بيرك أيام مكان وسمية فقلت كيم كان وسمية وسارتين كوده ما ده حد تلي له بقوله كثيون له مركب بقوله كثيون نيشن كان سوق سمية وكسارة مركب بيرك وديس مركب دي حد بفر بنا لكانه وحقيرانة ما ده وكساري وفضينة وحكي لك اسمه ما ده وحلا هذا هايل فيل ama waxyaabaha biyaha raacin kara oo biyaha jecel marka maadadii hadii marka ay dhici weyso oo beerkii uu xadi ka bato tabletka ama kaniniga banadilka wuxuu la falgalaa beerka beerka markuu la falgalaa beerka uu dilayaa ka ayuu ka siinaya marka waa in ilaa 16 saacadood gudahood qofkaas oo kale lala carado oo isbitaalka la geeyo oo marka isla markiiba waxa jira maado kale oo la yiraahdo acetyl cyanide waxa sanadada maadadas ayaa qofka lagu duraa si looga
looga saaro khatartii wadankeena markaan soo laabano ama bulshadeena soomaalida iyo nidaamka ilaalinta sharciyada dawooyinka sidee kula tahay masalan waxaan ognahay in badan dadku ay si iskooda ayagu farmasiyaasha u tagaan ama goobaha dawooyinka iyagu iska iibsadaan iyagoon wadan warqadii dawada taasi ma la jaanqaadi kartaa yacni nidaamkaas mise waxay noqonaysaa dhibaato runtii bulshada waxaa runtii marka waxay yidhahdaan necessity is the mother of invention waxa marka muhiimad ay muhiimaddu waa hooyada hal abuurka waxaan u malaynayaa dadka soomaalida oo waqti dheer system ama nidaam aan helin ayaa waxay keentay in wax walba ay noqdaan wax furan oo qofka markuu u baahdo uu xalka raadiya isaga oo markaa xalka wuxuu noqon karaa in qofku uu xanuunsado waxaa laga yaabaa isbitaallo fara badan oo quality ama markaa leh ama dhakhaatiir uu ku ogyahay inaysan jirin ama xilliyo dagaal oo kale ama dagaal kasta oo waddanku ka socday in qofka markaas uu daawadii u barto inuu intuu doonto uu isticmaalo markuu isticmaalo uu ku caafimaado saas daraaddeed waa wax uu la qabsaday laakiin sharciyan sharcigu wuxuu yahay in labadaas loo kala saaro daawada over the counter iyo prescription prescriptionka laftiisa controlla kusii jira dhakhaatiirta laftooda ma aha inay iska qoraan daawo kasta iyagoo fiirinaya interestiga dhaqaalaha ee kasoo gelaya tusaale wadamada qaar wadanka ani waxaan ka imid denmark oo kale dhakhtarka ma furan karo farmasi wuxuu ku egyahay qoritaanka keliya waayo waxaa loo diiday inuu farmasi furto haddii uu farmasiga furto wuxuu samayn karaa inuu daawooyin fara badan qoro si dhaqaale fara badan uga sameeyo saas daraaddeed farmasista waxaa lagu ekeeyay inuu farmasiga joogo oo uu daawadii dadka ka iibiyo controlana prescriptionka uu soo qoray dhakhtarka dhakhtarkina waxaa loo sameeyey inuu daawadii qoro waayo daawada waxay ka mid tahay waxaa jira saddex warshadood oo dunida soo maray oo dadkay aada uga daba dhaceen waxaa ka mid ahaa kacaankii hore ee warshadaha markuu dhacay soo saaritaanka baabuurta baabuurtii markii dambe waa laga daba tegey waxaa soo helay khasaarada pollutionka ama hawada u leeyihiin waxaa jira haddana warshada tobacco industry sidoo kale waxaa jira iyadana in markii hore xayeysiiskooda ama filmada ku arki jirtay sigaarka oo ektarada ama ay cabayaan oo dadka ka daba dhaceen haddana waxaa la gaarsiiyey in lagu qoro inuu keeni karo cudurka kansarka ee lagu khasbay maadaama dhibaatadiisa waxyeelaysa ay muuqatay sidaasoo kale warshadaha daawada waxaa interestigooda uu yahay inay daawada baxdo quantity-ga ay soo saaraan inay baxdo interestigooda waxa ugu muhiimsan waataa interestigooda ma aha daawo inay soo saaraan waytaa laakiin waxaa kasii muhiimsan dhaqaalaha saas daraaddeed naag brofesorad ahayd ama qof haweeno brofesorad oo maraykana waxay tiri waxaan aada ula yaabay markii aan la kulmay dadka warshadaha leh oo aan shir wada galnay inay yihiin dad caadi ah oo bini aadan oo kale ah waayo waxay u haysatay iyada inaysan u fekereyn bini aadan ee waxay u fekereen ay tahay keliya inay dhaqaale helaan laakiin ama bini aadanka dhibaato waxyaalaha kasoo gaartay daawada ama iyay kasoo gaaray inaysan interest aysan kala ahayn yeelay laakiin waxaa jira sharciyo la duldhigay oo dowladda ay duldhigeen waxaa lagu sameeya monitoring waa la controlaa daawada waxay soo martaa stages badan waxaa la yihahda preclinical trial waxaa marka hore lagu soo tijaabiyaa maxaa la yihahdaa laabka boqolkii kun maado ee la tijaabiyo afar keliya ayaa soo gudubta afartaasa waxaa lasii baaraa in waxyeeladooda efficacy-gooda faa'iidadooda efficacy-gooda iyo inay waxyeelo leeyihiin safety-gooda labadaas ayaa aada loo controlaa waxaa jira clinical trialska jira oo 1, 2, 3 leh marka intaas soo dhaafta daawada haddana waxaa lagu sameeya waxaa la yihahda follow up waa lasii raacaa waxyeeladooda lasii baaraa waxaa arkaysaa haddii akhriso jornaalada ama medicine hadii akhriso jornaalska oo kale waxaa arkaysaa daawooyin fara badan oo suuqa laga saaray markay waxoogaa suuqa ku jireen oo la ogaaday qaarkood inay yihiin carcinogenic oo kale cancer keeni karaan qaarkood inay yihiin tetrogenic inay yihiin oo carruurta oo kale dhalanaysa wax u dhimi karaan marka waxyaalada daawada waa wax aada u weyn oo immensa ah laakiin waxaa lagu ilaaliyaa sharcigaas oo ta koowaad ah oo nidaam ama system markuu jiro uu controll ku sameeyo iyo in dadka aqoonta u leh ay moralkooda oo tusaale ahaan annaga waxaana dad islaam oo kale inuu dhakhtarka laftiisa inuu ahaado qof moral leh oo tusaale ahaan og waxyeelada ka imaan karta maadaama uu yaqaano interestiga inuu isbabar dhigo
وإسأجنا مركا تن مورب كيس إنه كل رقم مدام كنترول ويري هذا مدام فرمشين جم حاسة جوا كلام كسر مدام كا شكتي أقول له بدن طبعا نلاقي تيسا وف عادي وسك سعود ورقد وبدن إنه يما دوي يبين هذا مثلا وحاقو بدن برشة ذا مدام حنون كا دوي كلا كسر سن طبعا لله بدي أكلته gas ka doyin kala qataan oo dadkan gas tree kale daado ee way badiin aan tusaale u soo qaato mid kale aspirin kala paracetamol kala to librium kani kala raado dinac plasio ee relief kani waxa soo dhan ayaa tabaan ku badan bulshooyin keenna ama inta badan sida la arkay marka qof inuu yimaado farmashiyada oo yiraado ee waxa hadda seesa kaniniga madaxaan uu kala waxa seesa kaniniga halu xanuun ka kaniniga ee noocaas ah aridas oo farmasista horta qofka ah waajibka ka saaran farmasista qofka ee maadaama control group iyo sharci uu sin jirno salaan farmasiga uu furan karo qof walba oo salaan Soomaali hadii markaas uu qof khibrad leeyahay wuxuu isticmaalaa khibradiisa oo wuxuu salaan madaxa qofka laga hayo kale wuxuu siinayaa daawadii oo ku habboonay qofkan uu ka iibsanayo daawooyinka aad sheegtay badanaa waa daawooyinka over the counter ka salaan aspirin oo kale waa daawooyin oo waxa ka prescription way noqotaa over the counter na waa loo xiraa marka hadii marka lafteeda ibuprofen oo kale marka uu yahay 200 mg marka uu yahay waxa uu helaysaa ayadoo over the counter oo gacanta ka iibsan karto laakiin 400 mg marka uu yahay waa in dhakhtar ku soo qoro waa dose ka ayaa weyn marka daawooyinka marka marka pharmacist oo kale waxa ka saaran inuu asagoo adeegsanaya xirfadiisa iyo aqoonta daawada uu leeyahay waxa ka saaran xilka saaran inuu ilaaliyo oo uu sheego hadii uu og yahay waxyaalada daawada inuu sheego okay waxa kale oo jira doctor qof walba yaaba inuu pharmacist uu geysto daawo badan iyo cirbadii wiiradoodan ay ku tur way dhacday mararka qaar ama badana waa la arkay dad dhibaato ka soo gaartay arrintaas ma banaan tahay in qof socda oo wata dawo buda ah biyihii lagu darayay ama maankii rugriskii meesha ama daradihii iyo salingadii wata dawadan ugu dar dhakhtar baa isoo qoray iyadoo uusan qofka wadan warqadii dhakhtarka ma banaan tahay taasi marka sharciyan ahaan ma banaana oo ma banaana laakiin haddii wax control uu siin jirin waxyaalaha ka soo gaari karta qofka waxyaalaha ka soo gaarta marka qofka isaga keensaday iyo qofka isaga ku duray labadoodaba waxay noqon karaan mas-uuli ka noqon karaan maadaama waxaan dhakhtar uusan soo qorin qofkii loo keenana uusan hubinin tusaale ahaan daawada uu hubinin inay tahay khatar iyo kale tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inay daawo dhacday kale tahay oo qofka uu ku duro oo marka ay dhibaato uga timaado marka daawooyinka laftooda isticmaalkooda daawo ma jirto aan waxyaalo lahayn sidaan kuu sheegay xadiga daawada ayaa muhiima in marka hore qofka la ogyahay qofkii marka hadduu ama pharmacist yahay oo aqoon u leh daawadii ama dhakhtar uu soo qoray waa okay laakiin waxa ka soo haray kolley wax sharci ah maaha dhibaatada ka timaadana kolley mas-uuliyadda waxaa leh qofkii keensaday iyo kii ku duray labada wayaa okay waxyaabaha gacanta ka geysta in daawadu ay kasoo degdegto waqtigeedii loogu talagalay dhicitaanka maxaa kamid waxaa ka mid a in qorax inay ku dhacdo kale oo kulaalka uu ku dhaco in uu ku dhaco kale hawo inay daawada gasho kale ama bacteria inay taabato kale daawo way keeni kartaa waxaa keeni kara kale huur meelaha qola marka temperatureka waa in la ilaaliyo kulka waa in humidityga ama la ilaaliyo waa in bacteriyada laga ilaaliyo inaysan ama wax shay duleel oo kale oo ama bacteria ay gashay in la ilaaliyo waa in macnaha waxay ku xiran tahay hadba environment-ga daawada ay taalo waa qeyb muhiimka ah ee daawanimadeeda haddii ay taa ka baxdana waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka timaado okay ma lagu talinayaa doctor qofku inuu degdega dawo qaadashada haddii qandhayr qabato ama xaaladii lagu talinayo qandhadoo kale soo qaada qandhada aniga oo kale waa ku talin lahaa qofka duu qandho febraha febr oo kale waxaa jira maskaxdeena waxay leedahay xarun maskaxda ka tirsan oo controlsha bresureka controlsha macnaha temperatureka jirka ama heerkulka jirka xaruntaas ayaa waxay bixinaysaa amar khalada waxay leedahay hala kululeeyo jirka marka jirka waa la kululeynaya ilaa iyo waxaa laga yaaba febrahii oo 40 iyo gaaro marka saa daraaddeed
waxaa jira hadda asbrink oo kale ama tynalon ama acetaminophenka ama daawooyinka xanuunada qandhada jibiyo kale, waxaa jira maada layihahda prostaglandin. Prostaglandinkaas ayay waxuu ku sameynayaan waxa layihahda inhibition ama waxay yarayaan. Prostaglandinkana waa qeyb ay wuxuu ka yahay in qandhada la kordhiyo. Saas daraaddeed qofka markuu daawada qaato waxaa jarmaya qandhadii amarkii lasoo bixiyey ee la dhisayay waxyaabihii la dhisayay steep kamida ayaa la istaajinaya, marka xanuunka qandhada wuu degaysaa. Marka qandhadoo kale waa muhiim qofka inuu daawo u qaato oo xanuunka, lakiin xanuunada kale oo waa inuusan qofka isaga degdegin. Daba qaadashadii hooyada urka lahayd ka waran iyada hooyada urka lah oo kale, daawooyinka qaar waxaa ku qoran inaan la siin karin hooyada urka lah, waayo waxay qiyaasayaan in ay caruurka u gudbayso. daawooyinka qaarna waxaa leeyahay in la qaadan karo, kuwa qaarna waxaa leeyahay haddii ay muhiim tahay waa la isticmaali karaa. Tusaale ahaan waxyaaba oo xanuuno oo kale jira oo markay muhiim noqoto ay isticmaali karto. daawooyinka laftooda way kala yihiin, tusaale ahaan dhiigkarkoo kale waxaa loo qaataa daawooyin kala duwan. daawooyinka waxaa kamid a qeyb la yihahda beta blockers oo kale. beta blockers oo kale waxaa kamid a mid kamid a way isticmaali karaan ayaa ku qoran haweenka uur kale. marka daawooyinka laftooda joyskas, lakiin joyskas waxaa samayn kara ama qof farmasista ama dhakhtara ama farmasista, laakiin qof walba wuxuu raba ma iska qaadan karo. doctor, markaa waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka, sidee looga badbaadi karaa waxyeelada daawooyinka? waxyeelada daawada sidee qofku masalan ula jaan qaadi karaa, ama sidee loo baahan yahay qofku inuu ula jaan qaado daawadii qaadashadeed haddii ay keento ama ay dhacdo baahi qofku u qabo inuu daawo qaado? Si kale aan u dhigay, doctore, qof baa laga yaabaa in daawo loo qoray, markii daawo loo qoray wax yaro isticmaalay xoogaa, xaaladiisii soo hagaagtay, daawadii soo dhamaystir meel oo iska dhigtay, arrintaas ka waran dhamaystir la-aanta daawada runta waa muhiim. Badanaa dadka o dhan way sameeyaan arrinta ku saabsan daawada intay qeyb ka qaataan markay xanuunkii ay ka roonaadaan ama ka ladnaadaan inay daawada istaajiyan. waxaa kamid ah daawooyinka antibiotics oo kale, markaan isticmaalno markii nabarka ama meeshii waxaan ka weyna waan joojinaa. laakiin waxaa ogaataa bacteriyado kale waxay jira mar ay samaynayso waxa layhahda proliferation ama ay korayso. markay bacteriyada korayso kale daawada waxay aada effecti ugu leedahay inay burburiso ama waxyaalo u geysato, sida penicillinka oo kale ama cephalosporinka oo kale. marka aad u isticmaasho bacteria markay korayso way dilaysaa bacteriyada, waxaa la yihahda cell wall inhibitors. bacteria waxay samaysataa cell wall, ayay jibinaysaa oo baabi'inaysaa bacteria, markaa ma u suurogelayso inay korto. laakiin bacteria waxaa jira qaar oo korid sameeyey oo kore ama horumarka sameeyey. marka taam horumarka samaysay oo kale, marka aad joojiso isticmaalka inta dooska lagu qoray ama tirada lagu qoray, labaatan xaba lagu qoray, waxaa isticmaasha 10 xabo. haddii aad joojiso, bacteriyada waxay disha qeybtii koraysa, laakiin qeybtii kortay ee mar hor diyaar ahayd ma dilin. saas daraaddeed marka dambe weli daawadii aad cuntay waxay ku noqonaysaa, way la qabsanaysaa adaptation, marka waxay ku noqonaysaa resistant. marka waxaa ka tagtay qeybtii halista ahayd oo resistantka ahayd, ka tagtay waxay dishay qeybtii fududeyd, qeybta resistantkeedna waa ka tagtay. saas daraaddeed marka dambe waxaa u baahanaysaa ama dows ka badan intii hore lagu siinay, ama waxaa u baahanaysaa in totally lagaa bedelo oo mid kale cusub lagu siiyo, maadaama tii hore in effective ay noqotay oo aysan waxba tarayn, maadaama adiga aad sabab u noqotay inaad istaajisay. waay marka qaar soo qaladaadka daawada ka dhadhaxa ama dadku ay sameeyan waxa lalay waxaa ka mid a qubba xanuunsanaya, daawo qaadanaya, wuu ku roonaanaya, qof kaloo la jaara ama dariska ama asxaabta ama qaraabada ka mid a ama guriga kula nool ayaa si uu noqonaya. marka waxau leeyahay malaga haya meeshii laga hayo kale, haa masidana aktan aan ku raysatan qaado waxyaabaha sheegayso. sanadkii horena waan imid, sanadkan waan imid, waxyaabaha sheegayso waan la kulmay anaan laf ula kulmay. sanadkii hore waxaan la kulmay islaan eedaday ayaan u tegay, waxay igu tiri daawooyinka wax kasoo bartaan maqla ii akhri. waxaa arkay runtii baco daawo ah oo suran gurigeeda, way tustay qaar laleeyahay mataqaana tibisha ayaa ugu daaweynaya, kuwo kaloo laleeyahay sida ibuprofenka oo kale xanuunka, kuwo kaloo sida omeprazole oo kale iyo iyagana waxay gaaska lagu daaweeya. marka mararka qaar waxaa arkaysaa daawadii gaaska keenaysay iyo tii lagu daaweynayo qofka in laisku siinayo, iyadoo la samayn karo daawo xanuunkina yareynaysa, gaasna aan sababayn sida ibuprofenka iyo aspirinka oo kale, oon dhibaato aan keenaynin ah, side effectigood usan ahayn inay sababaan gastric oo kale.
oo la raadi kara mid kale, in qofkii la isku siinayo oo meesha waxaa ka muuqda in interest dhaqaale aada loogu qoro daawada. Marka daawadaas isku falgalkeeda ka waran, maxaa ka dhalanaya? Marka daawoonka laftooda, daawada lafteeda, falgallo waxaa ka dhalan kara kala duwan. Daawada waxay samayn kartaa daawooyin, waxaa jira falgala. Markay falgalaan, waxay keeni kartaa in ay ama jirka ka saarto oo effectigeeda ay si degdeg uga saarto jirka, ama waxay keeni kartaa in ay kordhiso oo ay jirka ku hayso daawadii, oo beerka ay sameeya waxa la yihahda metabolization. Metabolizationkaasi waxay samayn karaan inay inducement waxa loogu sameeyo oo ay degdeg jirka looga saaro, ama inhibition inay samayso daawadii jirka iska dhex fadhiisato. Oo markaa mid kale haddii aad qaadato ee laga yaabo toxic level inay sunku u noqoto. Marka daawooyinka faraha badan leh oo kala duwan oo marka la qaadanayo, waa in qof khibrad leh horta uu qoro. Qofka khibradda lafteeda waa inuu fiiriyo waxa uu qorayo iyo sida ugu haboon. Tusaale ahaan, in qofkani gastric daawadan haddii ay sababayso mid ka fudud inuu u qoro, oo xanuunkani ka baabinaysa gastricna aan keenayo, lakin hadduu u qoro mid gastrigii caawinaysa iyo mid keenaysa, hadduu u qoro meesha xoogaa wax ka muuqata. Marka taas waan arkay. Tan kale ay weydiiso aa leedahay qofkan hooyadii ku dhacday, qof ayaa u timid, way xanuunsantahay hadda. Qof ayaa u timid, waxay ku tiri daawo ayay u qortay rividin, caloosha u roonya rividinkan isticmaal. Comay gasho hooyada, week ayay waxay ku jirta coma ku jirta. Marka laysoo sheego waxaan dhaa, maxaa u isticmaashay? Waxay samayn kara daawada, keeni kartaa inay beerka tusaalahaan istaajiso shaqadiisa, ama keliyaha dhibaato u geysato. Marka daawo waxyaabaha ku dhisan tijaabada la sameeyey ee qofka uu talo kugu siinayo, waayo sidaan kuu sheegay, dadka laftooda waxaa jira waxa loo slow isolators iyo fast isolators, oo ah daawada jirka qof ka saari kara markiiba, iyo qof jirkiisu daawada ku harsanaanayso. Marka ama qofka waayeelka, in la fiiriyo, ama caruurta, in la fiiriyo qofkan daawada ma aqbali karaa. Haddii adigu dhalinyara aad ku raysatay, suuragal maaha in qofka waayeelka uu ku raysto. Waa qofka waayeelka ah, systemkiisa xoogaa kaaga waa ka daciifsan yahay, waxa uga imaan karta dhibaato. Marka waxyaabahaas talooyinkaas oo dadku ku badan yihiin, waana waxyaaba khalad ay ka yimaadaan oo loo baahan yahay in laga istaago. Okay, dhinaca tayada daawada, dadka qaar markaad la sheekaysato ama dadka horeba kasoo qaad, waxa ay ku dhegeen hal aragti oo ah, war waqtigii aan waddanka nidaamka ama dowladda jirtay ama kala dambeyntu jirtay, qof walba mugta khibradiisa waa arrimadiisa ayuu mar walba ka dulaa. Waxay dhahdaan farmasiga marka xaafadda ku yaalla ama deegaanka ama meesha aad marayso, daawada karkeeda waa laga dareemi jiray, daawadu waa carfi jirtay. Hadda farmashiyaasha waxay leeyihin, yacan daawada inay taalo in kan lama kala yaqaan. Marka waxay leeyihin waxba isbedelay. Doctor, sidee kula tahay arrintan? Daawada horta quality-geeda waxaa laga rabaa authority ama maamul meeshaas ka jiro inuu controlo daawadan waddanka soo gelaysa, inay daawo fiican tahay oo laakiin aaminaadaas dadkan ka hadlaya waxa la jira, waxaa jira quality control. Quality controls horta daawada waa inay soo marto marka ay farmashiya imaanayso, daawo controlan oo quality-geeda iyo xilliga ay dhacayso iyo temperature-keeda, waxyaabahaas oo dhan waa in control oo dowladoo kale haddii jirto waa inay markaas u dirsato dad oo ay controlaan farmashiyaasha, oo temperature-kiisa la controlo, daawada lafteeda la akhriyo, oo marka la akhriyo daawadii la arko dhicitaankeeda iyo haddii dhacday oo kale, waa in ganaax meeshaas ka yimaado. Waxyaabahaas haddiisa marka jirin daawada, tusaale ahaan in sida hadda aa ku tilmaantay ismeelko kale carafto kale ama waxyaabaas daawooyinku kale way kala duwan yihiin. Qaarkood haddii la furo kale oo urtooda waxeeda waa dareemi kartaa, qaarkoodna ma dareemi karto. Marka taa laguma xukumi karo in daawada ay tahay perfect, inay tahay inaysan ahayn wax lagu xukum. Marka waxay tahay keliya in lab la haysto, in wixii la keena sample laga qaado, in mid isaga la mida oo sax oo standard la dhinac dhigo, oo tijaabadii lagu sameeyo temperature-kiisa waa in la cabiro, waa in sida uu burburi karo oo la cabiro, waxyaabataasoo kale waa in la sameeyo. Marka taas haddaan la sameyn, keliya laguma cabiri karo, laakiin kontrolka ugu muhiimsan oo marka hore xadka wuxuu noqonayaa meesha hore daawada yaa laga rabaa inay kontrolaan. Mas-uuliyadda kontrolka ay saaran tahay kontrolka waxaa jira waxa la yidhaahda quality control. Raashinka ayaa u baahan quality control inuu dhacay, in kale waxaa u baahan daawada oo important ah aad oo kasii khatarsan, sababta daawadu way ka waxyaalo badan tahay cuntada caadiga. Waxaan kaloo rabay inaan kuu sheego, taas waxaa laga rabaa authority-ga ama dadka awoodda maamulada maamulka haysta ayaa waxaa laga rabaa inay controlaan iyaga mas-uuliyaddaas lagana su-aalaya macnaha.
waxii la dawladdu badan aysan jirin oo waqti dhibaato fara badan inay soo gudbiyeen dadka soomaalida oo ay aada ugu mahadsan yihiin taas. Marka dadkan waxaan kula talinaa in daawooyinka isticmaalkooda ay inta ay awoodaan inay sameeyaan waxyaaba waxaa jira kordhiya difaaca jirka, wax ka mid a malabka, waxyaaba saas oo kale inay isticmaalaan. Ama qofka cudurada badanaa waxa ay aada u sahlan inay ugu dhacaan dadka badanaa waxaa la yidhaahdo immune systemkooda uu daciifkaya, waxyaabaha difaaca jirka uu daciifaya. Marka mar walba qofka aada kordhiso difaaca jirkaaga waxaa yaraanaya exercise-ku aada buu fiican yahay. sida ragoo kale ama marka uu gaaro 40 years ama above, sigaarka waa la iska joojiyo, qaadka waa la iska joojiyo, dhiigkarka waxaa keena cudurada dhiigkarka keena waxaa kuka sigaarka, waxaa ku jira qaadka, waxaa ku jira without exercise la-aanta, cayilka oo kale soomaalida waxaa laga yaa cayilka inay dadka qaarkood jecel yihiin. Cayilku waa qeyb ka mid a cudurka cholesterolka, waxyaaba fara badan. Marka haddana waxaan rabaa ugu dambeys inaan usoo sheego dadka soomaalida oon la wadaago, waxaa jira map ku jira ama computer ku jira oo marka la baaro cudurada ugu fara badan ee dadka geeska africa degan ay u dhamaadaan oo kale annaga wadamada geeska africa. Geeska africa waxoogaa way ka qanisan yihiin afrikada galbeed xagga dhaqaalaha iyo ka sarreeyaan standardkooda. Laakiin haddana cudurada badan ugu badan ay u dhintaan waa cudurada cardiovascular diseaseska la dhaho, oo cudurada ku saabsan dhiigga iyo wadnaha. sababta keenaysana waxay tahay waxyaabaha cunitaanka ay cunayaan, tusaale ahaan more fat oo kale haddii aad isticmaashid dux badan ama subag badan waxay keeni kartaa in xididada jirka oo kale in atherosclerosis ku waxaa la yidhahda xididadaada ay fadhiistaan cholesterolka L D L cholesterolka oo kale inuu kugu bato. Marka saas daraaddeed xataa dhaqanka waa inaan kalluunka iyo khudaarta oo kale waa inaan aada u ictimaadno oo nolosheena aan ku darno. Sababta taa waxay yareynaysaa cholesterolka iyo dhiig karka iyo iyo exercise-kana waa inaan badin. Intaasan kula talin lahaa. Waa hagaag aad baa tahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa dhaktar cabdiraxmaan maxamed axmed oo ku takhasusay dawada iyo weliba bulshada ama cilmiga la xiriira dawada iyo bulshada. Waxa uu marti noogu ahaa barnaamijka tan iyo kulanti dambe daawadayaal. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.